بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي اذا قال لي عليكم احنا يوتيوب تشالكي اسم راي يقف في الفيديو وان قال لمانتي كل كده اذن كين اصحابي وحنا نكسر وين تشالكي اسم راي اصحابي تشالك فيديو اسكي مقالده يوتيوب يقعد سوين لمانتي وحنا نقعد سنه تشالكي سبسكرايب كان سوكان بالك فرطه ماي واسيد كليا ان كود صار كان فيديو اسكي هناك كل كثر ما هو رسي ان صديق ان شاء الله ودير الى هي المهم سيلا في سيلا من اصحابي وحنا نقعد سنه فيديو اسكي شارك رساله كده سنه كومنت لي بتاعه دي سمحت لها متشاره ام حتى السؤال دي ان شاء الله ودير هذه محسوبه دور انك تجاوب السؤال هنا باذن الله الكريم انت كرانكيا اصحابي اذا قال لي وحنا نوس سعودي ان barnaamijka koobnaa labo barnaamijka koobnaa isku dhex jiray mid aan ugu talagalay ramadaanka iyo mid aan horay ugu soo socday oo aan ugu jawaabinay su'aalihii la xiriiray fiisiyaasha wadamada Republic sida DF-ga ama Green Card Lottery-ga ama fiisiyaasha wadamada Canada, Australia, New Zealand, bla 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 wadamada Europe and fiisi kasta oo macnaheedu waxa uu bixinayaa kabti macnaheedu maayo wax walba aan laakiin su'aasha yaan ilaahay baaritaan ayaan muslimiinay waan ilaa wadaagay hadii aad haysato internet machine ka aad ku access gareen lahayd aad haysato sida phone ko kalana warbixin ama macnaheedu waxa uu information ku waa isha barkeeda adduunka maanta aan ku noolahay أصحابي اللي قال لي أروح سؤال ما أنت إذا كمهرين مركي أم باباري مالي هسؤال لك بشو تريد تفتح إنستغرام كا إن يوتيوب كا كومنت سكشن كا قد كومنت سكشن فيديوز كا إيوه واتساب كنت بسؤال مركي مركي إن شاء الله دي لازم حن قد بدونا إن قيت يعني لبعض البرامج كا واحد إن قيب أنا وتلاقي لي رمضان كا برامج أنا وتلاقي لي رمضان كا وأنا وهذا لي een siiradii asxaabta een qaar kamida een runtii anigu ma sheekh oo siiro meerinaya ama kutab digay laakiin insha Allah hadii aan waxaan la wadaagi doonaa asxaabi kamida asxaabti Nabi Maxamed (alayhi salaatu wasalaam) information kiisa waxaan ka aqaan idinkana wadiina maastir doqtaan aad yaan idinna laqeynaya idin cambaareynaya waayo asxaabi hal aan ka sheekeeyey wax iyagama soo sameynin wax kama intisaa oo waxna maxaa asxaabi isla xariir oo aan ka tagay ama aan qalday waayo waa jiraan wax badan oo aan ka tagay hadii xitaa aan inta sheegay aan qalday marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaad سكر أصحابي كانوا عاوز كشكلين ماضيا أنا محل هاي وحكتك وعم وح قلت إن تصوص حضر إن شاء الله دي لازم أقعد كم دي تصوص مثلا أصحابي اللي قالوا إن شاء الله دي لازم معاهم وحن كاتب دون أصحاب ويل وجليلة وأصحابي نبي محمد عليه الصلاة والسلام كم إذا كوي وقو معنا محل هاي وقو عن صنع وقو دعوين كبرنا والطريق بدنا أيوة كم دي هاي إن شاء الله دي لازم معاهم وحن كاتب دون السيد بن حارث أيام كاتب دونا إن رنتي سيد بن حارث تاريخ صدام قبل أنه هو يدي اسمه ما قد يروح اللي جري سعدة بنت ثعلبة اللي جري إن وحي كسو جدي خير لي رادو أبو معنى خير لي رادو أي أبو معن خير لي رادو أي كسو جدي إن مقعد هذه وهذا جاي إن runti xariisa wuxuu kasoo gursaday reerkeeda meesha uu kasoo gursaday asoo meesha uu dinaway ka duunayay markii reerkeedu aad ay uga fogaayeen meeshii lagu qabay oo macnaheedu xalay ku ilmada shay oo ay reerka ku ahaayeen iyada iyo xariisa marka waqtiyada kamid ah intii ay nolosha socotay ayay waxay go'aansatay inay reerkeedii oo macnaheedu xalay leeyahay abu macna leeyahay ayay rabtay inay soo booqato kadib حارس عادي يقول تحضري وحقول راديي إن منام حلا سفر أصعدة ماشي غير كده دقنائين هو يدي يلعب به إن ولا له ماشي دقنائين أيو سفر أصعدة راديي هنتي وحقول ترى تد آدي آد آمن وعه هري وحقول سيد تمر السيد بن حارثة وعه أصحابي جا أنا عاوك شاكين دونه إن شاء الله ودي له إدمو إن وحالي هذا مركز حواها around 8 years أيوها مستيل سنة أيوها een marka safarka ay raaday reerkooda ay tagtay een markii reerkooda tagtay ayaa wax soo weeray qolo ay reerkeeda xul ahaayeen oo liirado oo qayb liirado een lama een taariikhda marka aad akhrinayso een ma cadeynayso ama macnaheedu waxa la leeyahay een markii la soo weeray ama waxa noqon kartaa leey markii safarka ku soo noqotay oo ay u soo noqotay reerkeeda u soo noqotay oo macnaheedu waxa la reerkeed markan leeyahay een meesha ay degnayd lagu qabay markii u soo noqotay ama macnaheedu waxa la waxa waa leey intii ay joogtay reerka ay ka dhalatay intii la joogtay een حساتي إلى صور ري وحقيق ما كل صور ري أبو قي أي صور رين وحقيقتين وحي هنتي يستين وماش أسمعنا محل هاي أما صفرة كجرتو أما رير كده نجوك تي ماش أسمعنا صور ري وحي هنتي تهلا إيه قاتل سيدو كلام وحي أبتوبتين إن عرورتي يري رأي وإسلاحين ويسيكد مكران أما معنا محل ولا دون سكرة ولا وش غي سكرة إن عرورت الله أبتوبتي وحاق علي سيد بن حارثة رضي الله عنه أياك من نقضي إن كده وحي جيين قلدي أبتوبتي ومعنا محل هاي قاتل وحي جيين سوق waxaan ugu kala iibiyay suuqa sayto suuqa qaarabta ee hore marka waxaan ugu kala gadan jiray xoolaha ee macnaheedu waxa la dadka ayaa sidoo kale adoomada ayaa lagu kala gadan jiray oo sida xoolaha kale ayaa lagu kala gadan jiray een sayid bin xariisa waxa soo gatay nin leeyahay xakiim leeyahay ayaa soo gatay oo macnaheedu waxa la hayay ee dad u ahayd een khadiija bint quwaylid oo ahayd xaaski nabiga kaleey salaatu wasalaam sidoo socotaan een markaas ma way isqabeen oo macnaheedu waxa la hayay xaasiisku ahaayeen nabiga kaleey salaatu wasalaam iyo khadiija een kadib markii oo macnaheedu waxa la wiilka soo gatay ee dad u tahay oo xakiim leeyahay ayay macnaheedu waxa la hayay xakiim waxa leeyahay I think حكيم بن حسام يوها حكيم بن حسام يوها كتب وحو يري ان وي سو دويسي معناها محل مركو سوقتي او معناها محل سوقي عرفت وحو كان يبسنيسي او معناها محل هاي كيمت اي انت اي سو دويسي او معناها محل وحيت ان حد كلا كلنتي ايدنا قف كان استا اي هتي ودوك سنتين مركو حد كلا سوقي كورسيتي مركاس وحو يري ادومها هي سهله اي خولان هي سهله ادومدا وا قاده كرتا كي كو قن اي واد قاده كرتا مركي اساسو فيرسي اي وحي قادتي سي
in xaris oo ah aanu yar oo macnaheedu xalay markaas uu arkay inay kursad karto in macnaheedu xalay oo adeegi karo inuu caawin karo markaas ee kadib waxa dhacday markii ayaan u la noolaa ayuu waxay hadiyad ahaan u siiyay sayid ee nabiga kaleey salaatu salaam ayay hadiyad ahaan u siiyay nabiga iyo macnaheedu xan lahayay sayid xariirki meesha ka bilaawday waxa la yiraahdo xariir xoogan ayuu ahaa aad ayuu isku jeclaayay nabiga kaleey salaatu salaam oo lama dhaqan jirin ayaa la yiri sidii adoon kale oo lama dhaqan jirin sayid oo lama dhaqan jirin ee sidii xanbiis kale ayuu ahaa wax walba ayuu xor u ahaa sidii qof adoonsi ku jira mabaxeen waxayna dhacday ugu markaas ayto nabiga hadiyad ahaanta loo siinayo ama la kala gadanayo waxaas oo waxay dhahaan waa xilligii nabinimada ka hor ayay ahayd marka qabli nubuwa ayay waxaas oo dhacaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkaas ayto sayid bin xaritha aad iyo aad ayay isugu dhawaayeen ali xadi xiriirkooda wuxuu noqday mid aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii u adag kadib waxaa dhacday ayaa la yiri aabihiis aad ayuu u raadiyey waa macnaha maxaa la markii loo sheegay in wiilkiisii la qafaashay meel kasta ayuu ka raadiyey xoolo kasta ayuu ku raadiyey gabayo badan oo waxaa jira uu ka tiriyey wiilkiisii inuu waayey kadib wuu iska samray dhimasho iyo macnaha maxaa lahay geeri intaba isaga oon ku hayn ayuu iska samray marka waxaa yimid ayaa la yiri qoladii uu ka dhashay sayid bin xaritha oo aabihiis taqaano isagana taqaanay markuu yaraa ayaa waxay timid la yiri maka ayay timid si ay xajka ama macnaha maxaa lahay kacbada u dawaafaan kadib waxay meesha ku arkeen oo maka ay ku arkeen sayid bin xaritha ayay ku arkeen warhay maxaa kugu dhacay waay waa lagu raadinaya abahans ayuu ku raadinaya qisada ayuu uga sheekeeyey war waa la abtoobtay suuqaa la geeyey waa la soo gatay macnaha maxaa lahay waxaa hadiyad lai siiyey khadiija kadib haddana waxaa hadiyad lai siiyey maxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaas aan nabi ahayn kadib nimankii markay laabteen xaarifa ayay sheekada u sheegeen kadib waxau hanti lahaay oo macnaha maxaa lahay markaas uu soo qaaday karinta hore usoo qaatay iyo wiilashiisiina soo watay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u imaadeen nabiga gurigay usoo garaacay buu u yimid waa la iswareystay markaas wuxuu yidhi markaas ay sheekadii uga sheekeeyeen nabiga calayhi salatu wasalam ayay aad ugu calaacaleen waxay dhahen waxaa dhigan tahay kacbadii waxaa tahay dadkii kusoo dhaweynaya kacbada dadka kusoo dhaweynaya ayaad qabiilkaagu yahay aad ayay u amaaneen adiga ayagoo arax dheer usoo maraaya inuu wiilkooda siiyo oo macnaha maxaa lahay u celiyo hantina ka qaato wax alaale iyo in alaale inta uu rabo wiilkoodana ay u baahan yihiin nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi anigu hanti wax layihaha ninkama rabo nabi maxamed calayhi salatu wasalaam wanaagiisa iyo macnaha maxaa lahaayey soo dhaweynta iyo macnaha maxaa lahay wuxuu u sameeyey waad yaabaysa ayay dhahen sida uu noo soo dhaweeyey wuxuu noo soo dhaweeyey ayay dhahen markii aan u sheegnay xitaa waxaan filanaynay inuu nala dagaalamo yirahdo ninkan waa addoonkayga idin siin maayo agtiisa ka dhaqaaqa idinkana gadi maayo ama uu na xujeeyo oo macnaha maxaa lahay wax nagu xujeeyo o yirahdo intaasoo lacag ayaan rabaa laakiin waxaasoo dhan uusan sameynay nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi wax lacaga idinkama rabo laakiin waxaan idinka rabaa inaad sayid aad u yeertaan oo meeshaan ugu yeertaan oo aad dhahdaan oo aad dooransiidaan inuu ila joogo aniga iyo inuu adinka idin raaco haddii uu doorto inuu adinka idin raaco khiyaar ayuu leeyahy waa idin raaci karaa shilan idinkama rabo waxba idinkama rabo aad ayuu runtii u farxeen sayid ayaa loo yeeray aabihiis marku arkay runtii aad ayuu u farxay walaalihiis aad ayuu ugu farxay aad ayuu ugu jadbooday kadib waxay lahay ni waan ku wadaynaa qofkan macnaha maxaa lahay nabi maxamed ah markaas calayhi salatu wasalaamna wuxuuna ogolaaday inaan ku wadano lacag la-aan kugu wadano macnaha maxaa lahay haddii aad adigu aad ogolaato marka wuxuu yidhi wallaahi waxaan adinka macnaha maxaa lahay idinka helaya wax ka badan ayuu ninkaan idin haaya ninkan iyo aniga haddaad ogaalahdeen xiriirka naga dhexeeya maba aadan iweydiiseen mustaqbalka iyo waxaan higsanayo haddaad ogaalahdeen iyo hididiilada qalbiga ku jirta oo aan ninkaan rabo inaan la gaaro iyo sida uu ila dhaqmay aad iyo aad ayuu nabigu u amaanay marka wuxuu yidhi anugu idin raaci maayo ninkan ayaan la joogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaan la noolaanaya isaga ayaan macnaha maxaa lahay ku faraxsanahay isaga taga ayuu yiri isaakay taga ayuu yiri kadib nabiga calayhi salatu wasalam arrintaas aad ayuu u jeclaystay kadib sayid ayuu waday kacbada ayuu geeyay kadib wuxuu yidhi sayid hadda kadib maahan addoon maaha waa xor ayuu yiri kadibna wuxuu yidhi waxaa la yidhi aniga ayaana dhabtigareeyay ayuu yiri aniga ayuu wiilkayga yahay ayuu yiri markaas wuxuu ku magacaabay sayid bin maxamed ayuu ku magacaabay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku magacaabay wiilkiisa ayuu ka dhigtay carabtii oo dhan aad ayuu ugu farxday in macnaha maxaa lahay nabi maxamed wanaag isleeg uu sameeyey kadibna dhammaantood waxay ku magacaabeen sayid bin maxamed ayuu ku magacaabeen xilligaasna waxaa jirtay haddii aad canugu aad dhabtigareyso ama aad macnaha maxaa lahay qaadato macnaha maxaa lahayey oo aad wiilkaaga ka dhigato tusaale oo kale canugu aad suuq ka soo wadataa soomaan hadda oo aad dhabtigareysaa oo macnaha maxaa lahay korsataa haddaad saasoo kale u korsato aad canugaha ka dhigato kuma noqon karo dadkiisii sharci jira ayuu ahaa macnaha maxaa lahay saasoona wiilkaaga ku noqonaya oo macnaha maxaa lahay kugu dhaxlaya oo wax walba oo wiilkaaga aad dhashay uu leeyahay ayuu isagana in lamid a ayuu leeyahay marka sidaas ayay macnaha ugu aqoonsadeen inuu yahay sayid bin maxamed marka sayid bin maxamed ayuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalam wiilkiisa ayuu ahaa wixii markaas ka dambeeyey qof walbana wuxuu arkayay sayid bin maxamed xaarisa markuu arkay arrinta wiilkiisuda u faraxsan yahay iyo waxa farxada uu ku haysto nabi maxamed calayhi salatu wasalaam ayuu wiilashiisa wuxuu ku yiri waan iska noqonaynaa wiilkeennu wuxuu haystaa nolol uu ku faraxsan yahay kama jajabinayna waan iska baxaynaa aad ayuuna runtii u farxay xaarisa wuxuu yidhi haddii aad meeshan ku faraxsan tahay anagoo kula faraxsanahay aabow noloshaada wado khayr badan ayaan ku rajeynaa meesha ayuuna uga tegay marka siday nolosha u socotaba nabi maxamed calayhi salatu wasalam markii waxaasu dhacayaan waa
bilayar kor bilayar kor inta imana maxaa lahay nabinimada intay sanadayn marka nabiga kaleey salaatu wasalaam waati nabinimadii ultimate waati quraanka lagu soo dejiyay Sayyid bin Haritha wuxuu ahaa saddexdii qof ee ugu horeeyay ee nabiga kaleey salaatu wasalaam rumeeya ayuu kamid ahaa waxa la yiraahdaa Khadija kadib waa waaye sheeko badan waxa la soo ururiyay ayaa jirta oo la yiraahdo sida loo dhigaayo macna maxaa lahay dadkii sida uu soo kala hor islaameen Khadija Abu Bakar oo raga Ali soo la yiraahdo Sayyid bin Haritha waxa la yiraahdaa Khadija asiga ku xigay ayaa la yiraahdaa Khadija asiga ku xigay qofkii labaad ee diinta islaamka qaata ayuu ahaa oo nabiga maxamed kaleey salaatu wasalaam message-kiisa qaata Sayyid bin Haritha wuxuu nabigu raacay Taif markii uu la hadlay reer Taif oo la hadlay diinta kale hadlay markii dhagxaaninayeen waxa waa nabi maxamed iyo dhagxaanta reer Taif isaga ayaa macnaheedu maxaa lahayd uu dhex tagnaa waa la dhagxaaninayay oo macnaheedu maxaa lahayd aad ayaa loo garaacay dadkii ku waxyi loobay oo yaraa afar ku tiriska ah Abu Bakar Siddiq iyo isaga iyo ayuu kamid ahaa aad ayaa loo garaacay sheekooyin marka waxaa jira laga soo ururiyo macnaheedu maxaa lahayd oo aad u fara badan oo runtii dadku ay sheekooyin badan ay ku daraan Ilaah subxaanahu wa ta'aala markii uu message-ka islaamku yimid oo diinta islaamku timid Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri ud'uuhum li aabaa'ihim ayat quraanka wuxuu ku soo dhigtay wasaa mas'uul wa aha Sayyid bin Muhammad waxaa la yiri nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ninkaan aabiisku magacaabo adigu ma dhalin macnaheedu maxaa lahayd marka la yiraahdo dhiig ahaan waxba isku ma tihiin marka waxaa la yiri ud'uuhum li aabaa'ihim ninkaan aabiisku magacaabo aabiis ayaa dhalay Haritha ayaa dhalay وحوالي سيد بن حارثة ما أهنا اللي يري إلهي سبحانه وتعالى وكرر ابن محمد إن ويلكي سأقوم مقعابه أو سيد بن محمد أو نقضه إلا أن وحصل وحيد الآن سيد بن محمد وحيد الآن نبي نبدا كور إيه الآن أوكي مركب مركب ساسو لعضي النبي عليه الصلاة والسلام حويري نيكا محلي سيد بن حارثة أني أنا ما أنا ضلنا يوري مركب شكد سيد أيوسي سعوتي كدب وحال فري نبي محمد عليه الصلاة والسلام شكوين كاسوي سعودين تدكي وحال أكيني قادة وهي المسيجكي كدب نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي وحو أمري إن معناها محلها هي سيد بن حارثة وقريه سينبة بنت جحش وقريه وأهد كبر معناها محلها قريش يدا ومعناها محلها قريش ضد قصر هي كم ذا كتب markii loo guuriyay oo macnaheedu maxaa lahayd loo guuriyay kadib way kala tageen oo macnaheedu maxaa lahayd Sayyidaba iyo macnaheedu maxaa lahayd Sayyid way kala tageen markay kala tageen kadibna Sayyidaba waxa guursanay Maxamed (NNKH) sallallahu alayhi wasallam sababta ama macnaheedu maxaa lahayd Nabi Maxamed waxa la faray markii hore inuu Sayyid u guuriyo Sayyidaba markii ay kala tageenna intaysan kala tagina Nabi Maxamed waxa la faray Nabi Maxamed (NNKH) sallallahu alayhi wasallam waxa la faray inuu guursado Sayyidaba آيات قرآن هيا أدين السؤال انتاس ويتقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه إن كانوا مؤمنين آيات قرآن كوحي أدين سأدك عيا معنى محل شكوين وحي أروريان أم معنى محل وحي في ديان دعايدة وآدي آدي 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 أنصروا الحين إن تسألوا كلي وحيد أن نحمل حوج على إن سينبا يوج على حوج على دي سينبا أنت أخبي سيد لكن حكمته كذا بيزا إله سبحانه وتعالى وحصولا مركي هران وابرنا محمد إنه وجوري سينبا سيد إنه وجوريو كتبنا إنه سو جور سدو وحياة إن لباب إيو سيد بن محمد أمام علام حلا مدو دنا قلبي ذا راجتره إنه سنجرين قف علام حلا قف عن ذي وهدنا عبيس نقطرة ودعوهم لآبائهم سبب تعيشوا دكتور يا سلاس مركا آيات القرآن كوحي لهذا حس أمام علام حلا حسوسه حلي عاد كل هذا الشيء أمام علام حلا الله هذا الشيء كي إلهي من حارستي كي معناه حلا إلهي دورتي كي وحالك الله يا سيد بينه معناه حلا هي حارس يا الله يا أديك أنا أها كي أتشعلت مركي أتري حاس كذا هي سو أديك أك إن إلهي سبحانه وتعالى مر ربك يركب سو إلهي سبحانه وتعالى والنفط هذا أديك معناه حلا كقرنيس نبي محمد عليه الصلاة والسلام شكله سبحانه وتعالى ويس خبتين سينبا يسيد ويس خبتين سيد يسينا مركي خبتين كدب نبي عليه الصلاة والسلام حكوي لسيد حاس كذا هي سو وإلهي كعبسو ومعناه محل حاسك حاسق ومعناه محل حاسك فرد مركا أي أي خلاف كذي أوجد ويكون معناه محل حاسك سيد سكوي سواين واس فرد مركا إلهي سبحانه وتعالى وحو دينا محمد إنه أجا أما معناه محل قلبي سيد كنت إن إلهي فرد سجا إنه سينا بكل سلاح دنا إلهي سبحانه وتعالى سرك الحساية الله سبحانه وتعالى النبي محمد إنه النبي محمد كرسده إن سينا marka dadku waxaysan ogeynayeen macnaheedu maxaa lahayd marka waxaa lagu baabiinayay ama macnaheedu maxaa lahayd dadka lagu ogeysiinayay in macnaheedu maxaa lahayd waxaan ayuu quraafaad in macnaheedu maxaa lahayd laba isla xashay isin jirkay ama macnaheedu aan arshan isdhalin oo macnaheedu maxaa lahayd dhiig ahaan oo isukeen ashaabi Sayyid bin Haritha nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad ayuu runtii u jeclaa waxa la yiri markasta oo safar ka yimaada Sayyid bin Haritha nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam waa uu istaagi jiray ayaa yiri wuxuu ku adkeyn jiray ayaa yiri qalbigiisa ayuu ku adkeyn jiray asagoo waliba dhinacyada iyo foolka iyo macnaheedu maxaa meel meel walba ka dhukanaa nabi maxamed aad iyo aad iyo aad ayuu u jeclaa waxaa lagu magacaabi jiray xubin rasuul kii nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam jeclaa ayaa lagu magacaabi jiray asxaabta ku magacaabi jiray horay xilligii macnaheedu maxaa lahayd marka nabinimada korna waa tii waa nagi niri waxaa lagu magacaabi jiray Sayyid bin Muhammad ayaa lagu magacaabi jiray
aan sidoo kale aayado quraan ah oo fara badan ayaa runtii sayid bin xaritha kusoo degay. Tusaaloo kale wuxuu ahaa saxaabigii keliya ee nebi maxamed saxaabsi kamid ah ee aayad quraan ah lagu sheegay, famaa qada sayidu minha wadaran zawajnaka, sayidu minha wadaran zawajnaka, hadii kale yakuun aayadas quraanka asaga ayay arbawday oo magaciisa lagu sheegay. Sidoo kale maa kaana muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul allah, nebi maxamed calayhi salatu wasalam maxaa la yidhi markii asxaabta la hadlaya, maxaa la yidhi nebi maxamed maahan raggiina mid kamid aabihiis maaha, raggiina asxaabta ah ee nebi maxamed calayhi salatu wasalam la jooga mid kamid aabo maaha nebi maxamed, laakiin waa rasuulka ilaahay. sababta loo leeyahay waxay ahayd sayid bin maxamed ayaa weli la rabay, manaa maxaa dadka qalbiyada laga tirtiro dhaqanka guudna in la baabiiyo, oo manaa maxaa lahay culturka xun. Aayad kale inay jirto ayaan filayaa, laakiin hadda maxaa hadaad xasuusatiin adinku soo daayday. Marka sayid bin xaritha nin noocaas ayuu ahaa, wuxuu ku dhintay dagaalkii la yidhahdo, magaciisa hadda ma xasuusta, laakiin qolooyinkii romaanka nabi maxamed calayhi salatu wasalaam ama muslimiinta dagaalka ay la galeen ayuu ku dhintay, oo weliba banduule ka ahaa ciidamadii dagaalkaas galay. Sababtii dagaalkaas loo galayna waxay ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu u diray safiiro, ayuu wuxuu u diray dowladihii xilligaas jiray. Kadib nabiga calayhi salatu wasalaam dowladdaas ayuu wuxuu u diray xaarif bin cumeyr, bin cumeyr ayuu u diray. Xaarif bin cumeyr markuu u diray way dileen, markay diileen safiirka, marka la dilay marka maxaa meesha yaala, marka ciidan ayuu u diray nabi maxamed calayhi salatu wasalaam, ciidan adag ayuu diyaariyey, wuxuuna hogaamiye uga dhigay sayid bin xaritha. Wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam, sayid bin xaritha ayaa hogaamiyey idina, hadduu dhintana nabiga adeerkiis jacfar, hadduu dhintana cabdullaahi bin rabax ayaa manaa maxaa lahaayey hogaanka qaadan doona. Marka sayid wuu dhintay, jacfarna wuu dhintay radiallahu canhuma. Marka asxaabay intii aan ka hahay ama aan ka xusuusto in badan oo aan ka aqaano inay jirtaa laga yaaba, lakiin aan hadda xusuusan, laakiin asxaabigaas taariikhdii sidaas ayaan kusoo koobay, weliba kuwo badan oo dadku ay buunbuuniyaan. Waxaa jira wax la yihaahdo qisas oo yuhuuddu ay samayso oo ay rabto inay diinta ku baraxdo ayaa jira. Marka sheekooyin fara badan ayaa jira calashaan laga soo aruuriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, saynaba iyo sayid guurkoodii ayaa jira, oo macnaha maxaa lahay aada ku tirkutan oo culummada islaamka oo dhan ay diiday. marka macnaha maxaa lahaayey waxaasoo dhan inay qalbigaaga calashaan luxaan ama macnaha maxaa shaydaanku oo wax kusii turtuura maaha, waa inaad iska ilaalisaa nabi maxamed calayhi salatu wasalaamna iska ilaali inaad wax qaldan aad u nisbaydo. oo aayadda qur-aanka waad aada ku kalsoonaato tiraahdo way taquulu ladii ancama allahu calayhi wancamta calayhi amsik calayka sawjika wataqi llaha watukfi fi nafsik wallahu mubdiihi wallahu xaqu an وتخشى الناس والله الحق أن تخشاه إن كانوا مؤمنين. رجع هذا القرآن كعدة إذا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وسيوه قال لكن سير إله سبحانه وتعالى ينبي كده هزاي هذينو جوز سيد سينبا لكن نبي جوز وسوى أرجنات كرستي وضيع سيد ما يحن خير بدنا يعني أصحابي اللي جينا يا أصحابي جالس واحد كده خانينا نجوز ودرة تففترة خير بدنا إحنا جينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.